بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوذي الكسور وادا برامج كابانديكا يونيفرسال أو هذا هاي أكلات كداوتان تي في يونيفرسال استوديس مقالة مقدشو قدوبة برامج كابانديكا آت كداوت دونتان وحاكم النقون دونا محكمة سرع إذا ماذا قلب كسيدا أو دي دي رحفان وقاتي حسن حنفي حاجي وكتر سنة الشباب دوان ندولة قعانتو سوغلي وحانا حكم أي هر أغوري دي محكمة درجة كواد إذا ماذا قلب كسيدا ورعفان كي وكاقاتي مركلة وكوغل درستي ديلتو غشاء أو لغو حكومي أي برامج كبانديكا كداوة دونتان قدابة كلي برامج كان ننكوا هي وحاكميد نقون دونا واسيدة وحبرشة واسيدة هيركة وحبرشة إيدادك أرقلا يكونوا المقالة دا مقدشو وربحين آن وكدياريني ويل دان يراو أرقلا oo maraya gabagabada waxbarashada jaamacadda shahaada koowaad ee mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaan idii hayna. Sidoo kale barnaamijka bandhigga waxaad ku daawan doontaan Kenya eedeema la xiriira in su'aalihii imtixaanaadka lagu baahiyay baraha bulshada sida WhatsApp-ka ayaa daawan doontaan iyadoo $10 la siisanayay su'aalaha imtixaanaadka dugsiyada sare. qaybaha dambana waxaad ku daawan doontaan ciyaaraha iyo suugaanta iyo wixii nagu soo kordhay intaanu barnaamijka ugu jirno ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhigga Universal. mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxay gacanta ku dhigtay Xasan Xanafi Haaji oo kamid ahaa Al-Shabaab iyadoona la geeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxana maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay xukun dila xukunkii dilka ahaa oo u furnaa inuu racfaan ka qaato ayuu Xasan Xanafi racfaan ka qaatay waxana mar kale uu ku guuldareystay racfaankii uu qaatay iyadoo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay diiday racfaankaasi isla markaana ay ku xukuntay xukun dila oo la mid ah kii ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad waxana Xanafi lagu eedeenayaa dilalka wariyaal ka shaqeynaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya kuwaasi oo la sheegay in qaarkood uu la kulahaa dilkooda gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida liibaan Cali Yarow ayaa xukunkan ugu dambeyn ku dhawaaqay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka Xasan Xanafi Haaji Abdisalaam 28 jir ah iyo Maryam Saalim Umar ku dhashay Xamar markay aragtay aayada 178 suuratu al-Baqara iyo aayadaha kale 43 suuratu al-Maida iyo qodobka 221 xarka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2aad xarka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida 3/3/2016 kuna xukuntay Xasan Xanafi Haaji Abdisalaam dil toogashada maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka aadaysanuhu ka hor bixiyay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ahaa in uu ururka Al-Shabaab ka mid yahay una qaabil sanaa dilalka qorshaysan ee wariyaasha isla markaana isaga iyo laba nin oo kale ay dileen akis wariye marxuum Sheekh Nuur Maxamed Abkey markay aragtay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda maragfurkii ay bixiyeen sidaas darteeda maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxa u cadaatay in Xasan Xanafi Haaji Abdisalaam uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay waxayna xukunka ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay dembiile gacan ku dhiigle Shabaab Xasan Xanafi Haaji Abdisalaam dil toogasho ah ahna qisaastii akis marxuum wariye Sheekh Nuur Maxamed Abkey kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Liban Cali Yarow
oo daqiiqada kor ku dhawaaqay xukunka Xasan Xanafi Xaaji oo loo haysto dilka wariyaal ka shaqeynaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxaana Xasan Xanafi uu dhawaan racfaan ka qaatay xukun dil ah oo ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka, iyadoona ugu dambeyn racfaanka uu qaatay uu guul dareystay mar kalena maxkamadda sare ay dil ku xukuntay. barnaamijka bandhiga ayaa daawanaysaan. Waxay noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin: waa sidee heerka waxbarashada ee dadka aragala wiil dhalinyaro ah oo dhiganaya mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho islamarkaana maraya gabagabada waxbarashada shahaadada koowaad ee digriiga ee jaamacadaha magaalada Muqdisho, mid ka mid ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sida uu ula qaybsado ardayda kale ee la dhigata fasalka ee araggooda haysta. hase yeeshee waddanka Kenya aan ku hormaro. Waddanka Kenya waxaa soo baxay eedeema la xiriira in imtixaanaadkii dugsiga sare ee sanadkii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ka hor intaan imtixaanka la gelin. waxaana la sheegay in baraha bulshada oo ay ka mid yihiin WhatsApp-ka lagu qaybiyey su-aalihii imtixaanaadka, iyadoo taasi ay su-aal keentay oo ku aadan natiijada imtixaanaadkii la galay sanadkii lasoo dhaafay. eedeemahan ayaa loo jeedinayaa guddiga imtixaanaadka ee waddankaasi Kenya ee lagu magacaabo Kenya National Examination Council. waxaa la sheegay in su-aalihii imtixaanaadka ka hor inta aan imtixaanka la gelinba lagu baahiyey baraha bulshada sida WhatsApp-ka, halkaasi oo la sheegay in lagu arkay waraaqadihii su-aalaha imtixaanaadka ay ku qornaayeen. eedeemaha qaar ayaa sheegaya in su-aalaha la iibsanayay halkii warqadba ama halkii imtixaanba lacag dhan $10, taasi oo u dhiganta £7 ama £1,000 Kenya. arrintan ayaa waxa ay dood ka keentay waddankaasi Kenya, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. waxaana la kansalay 5,000 oo natiijooyinka imtixaanaadkii ka mid a sanadkii lasoo dhaafay dugsiyada sare imtixaanaadka waddanka Kenya. madaxa guddiga imtixaanaadka qaranka ee Kenya iyo 8 xubnood oo guddigaasi ka tirsan ayaa lagu amray in booliska su-aalo uu weydiiyo oo ku aadan arrinta la xiriirta imtixaanaadkan la qaybiyey, oo muujinaysa in uu jiray khash weyn oo ku aadan imtixaanaadka ka hor inta aan la gelin. waxaase eedeemahan ay guddiga imtixaanaadka ku tilmaamayaan kuwa aan waxba ka jirin, iyagoo sheegay in su-aalaha lagu baahiyey baraha bulshada ay ahaayeen kuwa aan jirin oo been abuura. waxaa jirta sidoo kale warar kale oo soo baxaya oo iyana saameynaya dhinaca wasaaradda waxbarashada oo ku aadan habkan aan miisaanka lahayn ee imtixaanaadka loo qaado, iyo sida fudud ee ay suurtagalka u noqotay in su-aalihii imtixaanaadka la helo ka hor inta aan imtixaanka la gelin. waxaa la sheegay in qiyaastii sanadkii 2014 heerka khishka ee imtixaanaadka uu gaaray 70% waddanka Kenya, taasi oo la sheegayo inay tahay dhibaato weyn oo soo wajahaysa waxbarashada waddankaasi Kenya. sida muuqata waxaa leeyahay musuqmaasuqa xoogga leh ee ka jira waddankaasi Kenya ayaa hadda waxa uu saameynayaa dhinaca waxbarashada, iyadoo arrintan ay dhibaato ku noqon doonto waxbarashada dugsiyada sare ee waddankaasi Kenya haddii ay noqoto dhab. eedeemahan soo baxaya hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaano ku aadan guddigan imtixaanaadka oo lagu hayo. haddii ay lagu helo cadeymahaasna waxay mutaysan doonaan dembi. weli barnaamijka bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse dhinacii suugaanta.
heestaasi iyo fanaanada Faadumo Duur qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinku dhammaystiri doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaynu u gudagalaynaa. Haddii aan si kooban idinkugu dulmaro warbixinaha guud ee dalka, magaalada Baladweyne waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay gaaray magaaladaasi. Madaxweynuhu hubaalka u joogaa sidii uu ugu qancin lahaa odayaasha gobolka Hiiraan ka qaybgalka shirka maamulka loogu sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. waxaana jira kulamo ay yeelnayaan dhinacyadaasi, iyadoo ilaa hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in aan wax natiijo ah laga gaarin kulamada u dhexeeya madaxweynaha iyo odayaasha gobolkaasi Hiiraan. Odayaasha ayaa dalbanaya in gogosha shirkan la keeno ama la geeyo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo gogoshu ay taallo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. waxaase magaaladaasi Baladweyne isugu tegayay maalmihii u dambeeyayba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ka mid ahay ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa sidoo kale hor u tegay, kuwaasi oo ku soo guuldareystay in odayaasha ay soo qanciyaan. ra-iisul wasaaraha ayaa isna magaalada Baladweyne tegay dhowaan, isagoo dib uga soo laabtay iyadoo aan la gaarin wax natiijo oo rasmi ah, inkastoo dowladdu ay sheegtay in ay jireen isu soo dhowaasho ku aadan waxyaabihii laga wada hadlay. madaxweynaha tegitaankiisa ayaa noqonaysa markii labaad ee magaaladaasi uu tegayo arrinta la xiriirta odayaasha diidmadooda. haddii madaxweynuhu uu mar kale ku guuldareysto xiisadda gobolkaasi Hiiraan ka jirta ee la xiriirta dhinaca maamul dhisidda, waxay noqon doontaa tilaabo sii adkaysa xaaladda oo shaki geli doonta in shirka labadaasi gobol maamulka loogu sameynayo oo si rasmi ah u hirgalo. waxaa si suurtagal dhinaca kale in saacadaha soo socda ay soo baxaan waxyaabo ka duwan kuwa hadda na soo gaaraya, oo ah in ay dhici karto in odayaasha iyo madaxweynuhu ay ugu dambeyn is-afgartaan. qodobada kale ee barnaamijka bandhiga Universal ayaanu sii gudagalaynaa. waxaan markana idiin soo qabanayaa warbixin aynu kaga diyaarinay wiil dhalinyaro oo aragala oo dhiganaya mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, isagoo gabagabo ay u marayso waxbarashadiisa heerka koowaad ee jaamacadda, gaar ahaan shahaadada digriiga digriigiisa koowaad. waxa uu dhiganayaa qaybta social sciencska ee jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. waxa uuna wax la bartaa arday kale oo ay isla dhigtaan galaaska oo aragooda haysta, iyadoo uu wax la qaybsado marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada ardaydaasi kale ee asaagiisa ee ay isla dhiganayaan galaaska ay wax ku bartaan. warbixintan ayuu wariyaheena Zakariya inooga diyaariyey. da-da anoo 10 jir ah ayaan indhabeelay, kadibna waxaan bilaabay in aan la qabsado oo aan bilaabo waxbarashadayda, aan bilaabo dugsi qur-aanka iskuulka, ilaa hadda oo aan jaamacadda semesterka u dambeeyey aan maraya.
nolosha ma ahan oo kaliya in qofka bilaadanka uu karajo dhigo hadii uu waayo xubin ka tirsan jirkiisa waxaa fikirkaasi qabo Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro oo Aragala waxa uu ku dhashay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud wuxuu noloshiisa ku qaatay ilaa iyo heerka waxbarashada uu ka gaaro dugsiga sare laakiin waxa uu sheegay in yaraantiisii uu Araga beelay ayna sabab u tahay jug madaxa ka gaartay hadda waa nin ku nool magaalada Muqdisho imaanshaha Muqdisho ayuu ii sheegay inay qoysaskiisa ay walaac ku muujiyeen maadaama Muqdisho ay ka dhacaan mararka qaar falal amniga lidku ah waxaana uu qaatay go'aan ah inuu wax ka barto jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho markii ani aan ka soo baxay iskuulka ardaydu ay ardaydii aan la soo qalin jabiyay Muqdisho soo aadeen dadka in badan oo kamid waxay ugu talinayeen inaan Muqdisho aadeen oo ay tahay meel qarxaya iyo dhibaatooyin badan leh oo ay suurtagal tahay in aad dhibaatooyin badan la kulanto laakiin aniga dhagjal quma aana siin waxaan ku guuleystay inaan imaado waxbarashadeena bilaabo inkastoo hadda ay tahay waxbarashadiisa heer gabagabo ayuu haddana iga warbixiyay qaabka ay ugu fudaatay in heer jaamacadeed uu gaaro isagoo dhex fadhiyo fasalka xiisadda uu ku qaadanayo walaahi anigu waxaan aaminsanaa mar kastaba inaan waxbaro karo laakiin dad walaalahay iyo asxaabteydu oo aad ii gacan siiyey iyo jaamacadda Soomaaliya oo aan dhigto maamulkeeda macallimiinteedu aad ii gacan siiyey daraaddeed ayaan dhihi karaa way iigu suurto gashay laakiin anigu weligay waxaan aaminsanahay inaan waxbaro karo ka hor inta aanan iskuulka iyo bilaabina waxaan baran jiray oo dugsiga iyo kitaabada iyo waxbaan ka raaci jiray kadibna waxbarashada nidaamiga markaan ku soo biiray si caadi ayaan u dhigtaa oo waxaan dareemaa inaan ardayda caadiga ah dhiganaya aan la mid ahay waxaan ka abuuray fasalka ardaygaani waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir Geela Jaamac waxaan ka mid ahay ardayda fasalka wax ka barta wuxuu ka mid yahay soo kale ardaydii fasalka lagu soo bilaabay ilaa hadda oo semester 6 aan marayno dhamaad aan marayno la socda haddii aan ka hadlo ardaygaani waa arday indool ah balse aragti la'aantiisa kama haysan rabin inuu wax barto weliba waxa uu ka mid yahay ardayda fasalka ugu active sano ugu firfircoon ardayda ugu horeysa xagga kaalmaha ayuu ka mid yahay ardaygaani waa arday la tacaamul fiican waa arday xushmad badan waa arday la macaamila ardayda si la mid ah sida ardayda kale u macaamilaan Cabdiqaadir ayaa codsanaya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka ay u sameeyaan mashruuc loogu talagalay in wax lagu baro dadka Aragala taasina ay noloshooda horumar wanaagsan iyo gaarsiin doonto haddii loo hirgeliyo horta alxamdulillah anigu waxaan bartay jaamacadda way ii gabagabo laakiin waxaan dareemaa dad badan oo fursada aan helay aan helin sababaha ugu wacan waxaa waaye waddanka kama jiro hay-adaha waxbarashada waddanku uma diyaarsan inay dadkan waxbaraan marka aan taariikh ahaan dib ugu noqono waddanka dowladii soo maray waxbarashada waddanka oo dadka disabilka waxaa kama isa qaban hadda iskuulay afar ku tiriso waxaa jira dadka naafada ah Aragala ay wax ku bartaan jaamacadaha arday dhowr arday oo dhigata way jiraan laakiin ma jiro arday badan oo fursad ka faa'iideysta marka waxaan ku tali lahay dowladda dhexe maamul goboleedyada iyo hay'adaha daneeya ee horumarka Soomaaliya in ay aragti gooni u yeeshaan waxbarashada dadkan oo la sameeyo policy ku wajahan qaabka dadkan ay wax ku baran karaan. Adiga waa 95 sano. Magacaana Cabdiqaadir Geela Jaamac. Cabdiqaadir Shaac Cabdiqaadir maadadaan aan gelinaa waa maadada social policy. Imtixaankeeda aad gelisid. qaybteeda koowaad waa true and false su'aasha koowaad waxay u dhacaa sidaan education is used to foster
desired image of both the nation, nation state, and the nation citizens. Education is used to foster desired change of both nation state and the nation citizens. True. إن شاء الله هذا الرجال جامعة رنتي وأرض ياديات أدابي أدابتي سنو في عنتاي من أهل الدين أنا جامعة دا وحولك تاقيبتا جامعة دا خميس وحولك تا وحال لي ماذا حيصة دا لقلا هرصة على قلا هل صح حي صدق عبد القادر شي عبد القادر وفديا عبد القادر وحن مالينا ان معلن وهي صدح سنه وحير دمن صدح سنه وفصل مالن وما نسو هر مرن مالن وكما قناين ما يسجرين ايماشديس وقتي وكي يمادا فديغيسا و هو كفديا سيدي ارض لوغ تلا غلاي اخلاق ديسو ادي وفيعان تهي دين اهان يو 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 علم اهان با ان ددال بدن او جعل عشر كمعلن كنتو شرحها و هو سفاهمين سؤالك ويدينا وايا waxa inta soo sii dheer dulqaadka waa ardaydu markay break u baxaan oo kaleeto isagu fasalkiisa uu sii fadhiyo waxba iska qarsataa salaada oo kaleeto markii la aadaayo ardaydu salaada u raaca oo jamaacada u raaca ardayda fasalka waxay tahay arday la dhacday la dhacsan dabeecadiisa oo wadwado oo maaragtay ii sheeg ka qayb qaadato wax barashadiisa qayb libaax ka qaadato runtii markii laga hadlayo ama qaar keenaha ahaadeen ama kuwa celiyaha ahaadeen ama kuwa ku saacidaha ahaadeen qaybta on daabacada cashirka ayaa xogaa ka daahda oo makiinadaha lagu daabaco cashirkiisa aan la helin inta badan aan dalka laga helin meelo gooni ah laga helaa marka cashirka oo qoranna macallinka uu siiyaa wuxuu ku siiyaa flash lagu siiyaa kadibna asaga wuxuu geystaa meeshii looga daabici jiray meeshaas oo ka daabacada casharrada siyaasada ku akhristaa marka Cabdi Qaadir akhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa baa aad u fiican tahay runtii marka laga hadlayo hagaasi wuxuu ahaa wariyaha Zakaria oo ino diyaariyay warbixintaasi oo aanu ka diyaarnay wiil aragala oo lagu magacaabo Cabdi Qaadir Jeelani oo dhameynaya waxbarashada jaamacadda qaybteeda koowaad ee shahaadada bachelor-ka ama degree-ga waxana uu wax ka bartaa mid kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho isagoo qaybta social science-kana dhigta waxa uu Cabdi Qaadir Jeelani isagoo aragala u dulqaatay inuu wax barto waxa uuna uga yimid waxbarashada heerka jaamacadeed gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Gurceel xilligana waxa uu galaas la dhiganayaa arday kale oo aragooda haysta kuwaasi oo si isku mid ah wax wada baranayaan isla markaana waxbarashadiisu ay tahay mid wanaagsan sida aad warbixintaba ku daawanayseen waxana qaabkii ugu dambeeyay aad arkayseen ay su'aalaha loo weydiinay ay tahay habka imtixaanaadka looga qaado habkaasi oo ah in su'aalaha macallinka uu akhriyo dabadeedna jawaabta uu bixiyo jawaabta uu bixiyo ayaana loo qoraa sidaasi ayuu imtixaanka ku galaa maadaama uusan awoodin inuu arko qoraalka ku qoran warqada ama su'aalaha imtixaanaadka si taasi looga xaliyo ayaana waxa ay maamulka jaamacadda u sameeyeen qaab ka duwan kaasi oo ah in macallinku uu weydiiyo su'aalaha dabadeedna jawaabta uu bixiyo loo qoro iyadoo ay taasina muujinayso xusuustiisa wanaagsan ee ah sida uu uga jawaabayo su'aalaha waxna uu ka mid yahay ardayda heerka fiican uga jirta fasalka uu dhigto iyadoo natiijo fiican uu imtixaanaadka ka keeno taasi oo u suurtagelisa inuu sii wato waxbarashadiisa waxaan leeyahay hammi weyn oo ku aadan in mustaqbalka oo meel sare ka gaaro waxbarashada jaamacadeed isagoo sheegay inuu doonayo marka uu dhameeyo qaybtan bachelor-ka uu rabo in uu ku darsado qaybta kale ee ah master-ka jaamacadda sidaasi ayuuna sheegay in rajadiisu ay tahay barnaamijka bandhiga ayaa daawanaysan haddii aan aado dhinaca iyo gobolka mudug waxaa la soo sheegayaa in xaaladda deegaanadii ku yaalay gobolkaasi mudug ee ay ku dagaalamayeen maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada galmudug ay xoogaa yara degan tahay saaka ilaa xalay waxaase suurtagal ah in markasta uu dagaalkaasi ka dhici karo
دينا عكلنا وحا قل مدوك صوبان ديگين محابيس كبادان لباتن كواسي او اي شيغين انا يحايين دل يردي الشباب كتر سنة افري طبانكي بيشان غاري حيبها غوبالكا نوغال ايا قيبا كميدا مدوك هالكاسي او اي بنتلان كلا دقالمين إذا مداسي او قيب كميدا اي اوسو او بحسدين دينا عاديگانا دا قل مدوك waxana galmudug dagaalaha halkaas ay kula gashay ay ku soo qabteen tiradaasi kamida ciidamada al shabaab ee gaaray deegaanada xeebaha wali waxa jira dagaalo meelaha qaar ka dhacaya iyadoo ciidamada qaar ee al shabaab ay helayaan gurmad uga imaanaya dhinaca iyo xarabeere waxaase galmudug ay sheegeen in ay ka go'an tahay inay soo afjaraan dagaaladaasi ay kula jiraan al shabaabka gaaray deegaanadaasi ma jiro wax wara oo ka soo baxaya dhinaca al shabaab oo ku aadan weeraradan ka dhacaya qaybo kamid ah gobolada mudug nugaal iyo meelo kale oo kamid ah dhulka ku yaala xeebaha ciyaarihii ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu alle idmo dhowaan hase yeeshee qaybaha kale ee wararka kale haddii aan idiin dul maro magaalada muqdisho waxaa ka soconaya sida wararka ayna soo gaaray ay sheegayaan dibadbax looga soo horjeedo kooxda dabagalka ee qaramada midoobay ee la yiraahdo monitoring group kuwaasi oo warbixino ka qoray dowladda soomaaliya oo ku aadan dhinaca hubka iyadoo ay jireen eedeemo la xiriira in hubka soomaaliya uu mararka qaar ama dowladdu ay hesho uu gacanta u galo dhinacyada kasoo horjeeda oo shakhsiyaad dowladda ka mid a ay arrintaasi qayb ka qaataan wariyaasheenna ayaa halkaasi ku sugan kuwaasi oo inoo soo gudbin doona hadduu alleydmo xaaladaha ugu dambeeya ee dibadbaxyadaasi looga soo horjeedo warbixintaasi kooxda dabagalka ee monitoring group dhinacii ciyaaraha haddii aan aadno waxaa jira ciyaaro kala duwan oo dhacay kuwaasi oo ka dhacay dhinacyada latin america iyo yurubtaba kuwaasi oo kale ciyaaro saaxiibtinimo iyo kuwo kale oo dhinaca tartamada iyana kubadda cagta adduunka oo ka dhacay qeybo kamida qaaradda america waxaana ciyaarihii ugu muhiimsanaa ay dhex mareen brazil iyo uruguay iyo sidoo kale argentin iyo chile waxaa kaloo jiray ciyaaro kale oo iyana ka dhacay qaaradda yurub kuwaasi oo xulalku ay yeelanayeen qaarkood waxay isugu diyaarinayaan tartanka 2016 bisha juun ee soo socota dhici doona ee ah qaaradda tartanka qaaradda yurub kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan xulal badan oo ka mid a kuwa ku yaala qaaradda yurub xulka portugalna xalay waa laga adkaaday oo hali eber bulgaria ayaa kaga adkaatay iyadoo cristiano ronaldona uu gool ka khasaariyay xulkiisa brazil iyo jili waa brazil iyo uruguay waxay ku dhammaatay waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan iyana argentin iyo jili waxay ku dhammaatay ciyaaro kale oo ay ka mid ahaayeen talyaaniga sbain oo habeen hore ciyaaray dhammaan waan idiin soo gudbin doonaa ciyaarahaasi iyo natiijooyinkoodii kala duwanaa hase yeeshee waxaan aadi doonaa dhinaca iyo wararka magaalada muqdisho gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee la xiriira dibadbaxyadan looga soo horjeedo kooxdan monitoring group oo warbixino hubka soomaaliya ay kaga hadlaysa qortay iyo sidoo kale warbixino kale oo dhinaca musuqmaasuqa soomaaliya ay ku sheegtay inay jiraan taasi oo ay tiri waxay dhibaato weyn ku tahay dowladnimada waddanka soomaaliya warbixinadaasi ayaa horey waxaa u beeniyey dowladda soomaaliya iyadoo ku sheegtay inay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn iyadoo meelaha eedeemaha loo jeediyay ay ka mid ahaayeen wasaaradda batroolka iyo sidoo kale dhinaca lacagahana oo ay sheegeen in ay ka jiraan dhibaatooyin mararka qaar ka dhaca oo soomaaliya ay lug ku leedahay waxaan idiin soo gudbinayaa oo istuudiyaha ii soo galay wariyeena cabdicasiis ibraahim axmed oo hadda ka yimid goor dhow dibadbaxa cabdicasiis haye bal si kooban inoogu waran dibadbaxan ka dhacay magaalada muqdisho iyo dadkii ka qayb galay waxyaabihii ugu xooga badnaa halkaasi laga sheegay aada baa umahadsan tahay cabdulaahi axmanuur goordhow ayaan ka yimiday sida aad sheegtay dhanka iyo taalada darjirka daasoon oo barkulan u ahayd
ان بنام بحيال ساكي داد بدن سووسو بحين او هالكاسي لغو اوغي ان بنام بحاسي وحا لغاقسو هرجي دي كوح دا دباقالكا هوبكا سوماليا قرمد ميدوبي وحرسارن الاتريا سوماليا مركا مقا عيدا لسو قابل يرهدو منتر جروب ان دادكو وحي كعبنين وربحنا اي قرطي منتر جروبكا وحا اي سي آدا وقو عبنين شخصيات قناع ستاة oo qoraalo ama warbixino ay soo saartay kooxda military group ay ku sheegtay inay yihiin dad musuqmaasuq ah oo shirkado iyo hay'ado kale u shaqeeya wax isdaba marinna ay ku eedeysay iyo musuqmaasuq waxa kala eedeynta ay ka dhex muuqanayay in eeden ay military group u soo gudbisay qoraalna ay ka soo saartay wasaaradda patroolka Soomaaliya oo qudheeda ay ku sheegtay in musuqmaasuq uu ka jiro dadka arrimahaas ay ka cabanayeen banaanbax weyn ayuu soo abaabuleen degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan ayaa ka qayb galay shacab ay u banaayeen wax mas'uuliyiin ama dawladda ku tacluuqa maysa joogin halka banaanbaxa uu ka dhacay hadii ay noqon lahayd dawladda hoose wasiirada xildhibaanada iyo amuraasi oo dhan ama dadkaasi oo dhan maysa ka muuqan meesha laakiin waxa joogay qaybaha kala duwan ee shacabka haween aad u fara badan oo dhowr kun ah ayaa taalada darjirka daasoon isugu soo baxay waxayna ka cabanayeen kooxda military groupka dabagalka qaramada midoobay Soomaaliya iyo Eritrea u xilsaaran oo warbixino sanadkan soo qortay ilaa sadex warbixino oo dadka soo abaabulay ee dabcan monitoring group iyagu dib gaaray ku haysa dabcan ma jiraan ee waa waxay u baahan tahay in ay iyagu fulinayaan amarka maamulka gobolka iyo shakhsiyaadka kale ee doonaya in arrintaasi laga banaanbaxo. Ha, Cabdullaahi, dadka waxa ay danqasho dareen leh ka muujinayaan warbixinada ee military group-ka ay qortay waxayna u muuqatay banaanbaxa inuu soo abaabulay dawladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo kooxaha kale ee warbixinta ay ku tacluuqday waana si nabad ayuu ku soo dhamaaday degmooyinka magaalada Muqdisho shacab isaga soo kala baxay oo haween oo badan ayay ahaayeen banaanbaxyada odayaal dhaqameed ayaa la hadlay oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay mooshin ka keenaan horeybaaba waxay ku sheegeen baarlamaanka inay mooshin sameyn jireen laakiin military group mooshina ka keenayeen sida ay hadalku u yiraahdeen dadka banaanbaxyaasha ka qayb galay waa hagaag aad buu mahadsan yahay Cabdicasi Ibrahim Axmed ayuu ahaa oo inoo soo koobay dibadbaxyo military group-ka looga soo horjeedo oo Muqdisho ka dhacay qaybii dambe ee barnaamijka ayuu soo gaaray hadii aan gabagabada idin dulmar dhinaca ciyaaraha Brazil iyo Chile waa Brazil iyo Uruguay labi laba ayay ku kala baxeen ciyaar isreebka koobka ka mid ahayd kubadda cagta ee adduunka 2018 Chilena waa laga adkaaday oo Argentine ayaa ka adkaatay Bulgariana waxay ka adkaatay xulka qaranka ee waddankaasi Portugal oo ciyaar dhex martay ayay laga adkaaday Cristiano Ronaldo ayaana ka khasaariyay gool kulaad ay heshay xulka qaranka ee waddankaasi Portugal taasi oo ay barbardhac uga dhigi kareen ciyaartii dhex martay Bulgaria iyo xulka qaranka ee waddankaasi Portugal waxana arintan ay u hayt tijaabo ku aadan xulka qaranka waddankaasi Portugiiska ka qaybgalkooda ciyaaraha qaramada qaarada Yurub ee bisha June ay soo socota ka furmi doona Faransiiska halkaasi oo kooxo badan oo kamid ah xulalka waddanka qaarada Yurub ay ka qayb gali doonaan guud ahaan barnaamijkii bandhigga waa naga inta wixii warar ah oo la xiriira arrimahaasi oo dhan iyo qodobadii barnaamijkan uga hadalnaba waxaad ku daawo doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda hadduu Alle idmo tan intaan barnaamijka mid la mid kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
qaado waa sharaf annaga iyo nolol buulahay akula jiro buulahay akula jiro waa sharaf kasnimadu waa sharaf annaga iyo nolol buulahay akula jiro buulahay akula jiro Thank you.